labanno raxweena oo magan dadka ka yimaada koonfur galbeed reer baydhabo ah ayaa waxay galeen Soomaaliland Soomaaliland bay galeen kaga darna waxay gashan yihiin dharkii nabad iyo nolol jeerka ah ma taqaan iska joogi nabad iyo nolol calaamada qaranka ay wataan calaamada Soomaaliya wataan farmaajo barfuunku marsan jireen way marsadeen farmaajo ka wariyeen marka asxaabtu qaliya ee nimankaas waxay ka bixeen meel yaa galka ay ku taalo maqsuud oo kosmaatikisa waxay ka gateen barfuunki farmaajo noociisa ah bay jab gashadeen waxay aadeen burco burco ay tageen burco waxba lagu ma yeelin nimankii dharkiiba dharka duu gashadeen hargeysa ay aadeen hargeysa fadhe hay hargeysa ay hargeysa galeen nimankii hargeysa markay tageen askartii Soomaaliland baa qabatay waxa li labadaan nin ka hadlay way hadleen afkoodii way ku hadleen raxweynta ariiro may falaasiba ku hadleen waxa li kaxay xirada geeyo nimankan maxkamaddu waxa xukunta baa leeyahay nimanka markii xirada xagga loo kaxay laba